iyo marwooyin dadkiin halkan isugu yimi waxaan leeyahay jasaakum allah khayral jasa hawlihiina baa ka timaadeen danta caamka aynu isugu wada nimi baa aan noogu timaadeen waa ku mahadsantihiin waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhallinyarada hawshan soo qaban qaabisay ee inteena isu keen wada keentay idinkana waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayral jazaa waa mahadsantihiin waxaan se adinku darayaa hawsha aa bilaabudeen waa hawl qurux badan maanta marka ay dhammaato diiwaangelintu halkaa kaga tegina waa arrin socon karta oo loo aayi karo in badan markaa taasina way iga dardaaran ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala wax haddii dad muslim meel isugu yimaado waxa ugu muhiimsan oo laysxusuusiyaa oo waajiba waxa weeye cabsida ilaahay haddii kale ururka iyo meeshaa laysugu yimi dembi unbaa laga kororsadaa marka waxaan leeyahay waxay noo ballanay dhammaanteenba inteena halka isugu timi cabsida ilaahay hadalka intii quruxda badnayd waa la wada yidhi boqorrow cuqaalow aqoonyahanow waa la wada yidhi intaanan hadalkayga u gelin waxaan jeclahay raggan qurbajoogtee halkan fadhiya inaan xoogaa intaan ka ogahaed in ka sheego inaydna isgaranayn baa la arkaa ninka halkaa fadhiya waxa la yidhaahdaa Marco Anthony James waxa weeye Maxamuud Cawil Xaaji Cabdullaahi 1964 baa laga doortay aabihii Carigaabo waana wasiirkii u horreeyay maaliyadda Sanaag la yeelato baa dhalay ninkaa barasho wanaagsan halkan waxaan ku arkaa Mubaarak Muuse Ismaaciil ninka la yidhaahdo waxa weeye ninkani wuxuu orday baarlamaanka wuxuu cararay baarlamaanka Ingiriiska waa ninkii ka taagay calanka Somaliland Shafiil ina la socotaan baa filaya waxaan halkan dee fadhiya boqor Faisal Cismaan Faarax Xamud ama Faarax Wadaad inaad u taqaaniin mooye isaguna taariikhdiisa ma geli karo haddaan israahdo taariikhdiisa gal wax la odhanaya waa u eexday laakiin midun baan kaga darayaa dagaalkii labaad ee adduunyada ninkii u horreeyay ee madoobaa ee darajo xidig la siiyo weeye awoowihii boqor Raamaale oo caaw hadda ay ugu horeyso diwaanin dagaalyahana oo jabhada baan ku ogaa isagana ninka ku xigaa waxa weeye Ceenaanshe Cali Aamus Aynab Cali Aamus Ceenaanshe Aynab Cali Aamus weeye magaca Cali Aamusna wuxuu ku joogo Sanaag waynu ognahay soo noqoshadeennii markii aynu qaxnay ee aynu baaba'nay raggii awowgiis ina soo celiyay halkan reer waliba halkii uu degay ku dejiyey Cali Aamus buu ahaa waxaa kaloo ag fadhiyey isna ninkii Cali Sakaaro mala wuu baxay isaga Cali isna waxa awowo u ah Xasan Soofe Xasan Soofe iyo Ismaaciil Aadan waa labadii nin ee Ingiriisku ka qaaday caaqilnimada markuu hayn kari waayey intaas barasho wanaagsan baan idin leeyahay markaan taariikhda yar halkaa kaga baxo waxa ii farxada maanta dadka halka jooga horta hablaha iyo ragga waxa badan hablaha waxa kaloo ay kaga dareen hablaha Sanaag laynka hore inta soo fadhida waa siyaasiyiintii reer Sanaag baa fadhiya hablaha haddaan xaggaa ka bilaabo hodan guray dee waa muddoba siyaasiyad bay ahayd samafale bay ahayd dee waa ujeedna xildhibaanadeenni Qamar Taleex oo madaale ah oo haddaan qurbaha joogno shir walba nagula jirta adna waxaan leeyahay cimrigaaga Ilaahay raajo waxaa halkan joogtaa Nadra Cumar Jaamac Jabaabul iyana inta ay dalka ku soo noqotay maalgelinna keentay waxaa kaloo ay nagu soo kordhisay dee activist qof u dagaalama danaha gobolka.
intina oodan waa mahadsantihiin malaa idinka iska kiin badiyay in halkaa tagoba maahayn laakiin midun baan uga dan leeyahay dalkan waxa fowtay waxa u badan dumar waxa shaqeeya waxa u badan dumar anigu waxaan ka imi Canada Canada waxa sharci laga dhigay ragga iyo dumarka markii la tiriyay raggu waa 48% dumarkuna waa 52% wasiir kasta iyo baarlamaan kasta sidaas aa loo qaybsadaa 52% dumarka leh ragguna 48 buu leeyahay marka bal hadda reer Sanaago ama reer Soomaaliland hablo xaq ay leedahay markaynu qaadaan doonaynaa waynu u tagnaa wayna siiyaan marka arrin la leeyahay waa loo yeedhaa markay political iyo possession noqotona waa la riixaa waxaan leeyahay xaqooda hala siiya habla arrinta hadalkii aan ka hadli lahayn dhoraa loo yiri haddii ninka aftahansani hadalka kaaga hormarano uu inta ministerial isaga qaata laakiin arrintaynu isugu nimi diiwaangelinta ahayd waa laga wada hadlay qodob kaliya baan ku darayaa qodobkaasi wuxuu yahay war wax badsho wax beel bay leedahay waxa weeye waxa ka dhacay gobolada kale arrimaha ka dhacay oo aynu rabno inaynu ka faa'iideysano inagu waxa dhacay dadkii isdiiwaan geliya la yiri waxay ilaaween dadku reer miyi bay u badan yihiin intii isdiiwaan gelisay sanadkii hore baa dib isu diiwaan gelisay waxay maxay markaa keentay kaadhkoodii horena waa gubtay ku dambena heli maayaan laynkiina way buuxiyeen waxa inoo ballana dadku markay laynka ku jiraan in dad la socdo oo garanaya ay tusaanayto war hebel uma qaadatay kaadhkii waa qaatay ka bax adigu laynka way iga lumay adiga waqtigaaga maahay ka bax awareness wixii khaladaadkii gobolada kale ka dhacay waa inaynu ka faa'iideysanayno u baahanahay buhalkuna ma aha diiwaangelin oo keliya maaha cusbitaal bay nagaga xidhan iskuul bay nagaga xidhan biyay nagaga xidhan sababtu waxa weeye waynu garan karaa haddii aynu ogaano inta isdiiwaan gelisay waxaynu oran karaa imisaan qaan gaadhin imisaa xanuunsanaysay imisaan soo gaadhin populationka meesha waa laga soo saari karaa marka anoon hadalka idinku badin waxaan leeyahay dhalinyaradii mar labaad waa mahadsan tihiin ha ku kala tegin hawsha hawsha halkaa ka wada way idin garab taaganna waxa kale aan ku soo gabagabeynay waxay tahay wixii aan ku tabaruci lahaana horta kulli sadaqadaad bixinay sida asturaataal la qaatay laakiin wixii la bixiyay wax la eg ta ugu badan baan idinku ballan qaaday wasalaamu calaykum waraxmatullaah.